xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee magaalada Jigjiga waxa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu soo dhaweynayo xuska ciidamada difaaca qaranka ee lagu qabanayo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya isla markaana shacabku dhaqan dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay u diyaarinayaan sidii ay u marti gelin lahaayeen xuska ciidamada difaaca qaranka ee lagu qabanayo xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya maadaama ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay guulo lagu diirsado ka soo hoyeen dhinaca horumarka amniga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyo sinnaanta qoomiyadaha iyo shucabaha kala duwan ee dalkan Itoobiya waa kuwan qaar ka mid ah shacabku dhaqan xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tilmaamaya sida ay isugu diyaariyeen soo dhaweynta xuska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ee lagu qaban doono xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga maalinta ciidamada qaranka aad baan soo dhaweynaynaa bal waa ku faraxsanahay gacmo furan ma ku soo dhaweynaynaa waxayna naxusuusinaysaa ciidamadii ka jiri jiray dalkan ee gumaadi jiray dadka iyaga ee aad moodaysay inay dalkan iyo dadka xuquuq ku qabsadeen kuwa waa kuwa iyagii waa kuwa xurriyadan dhaliyay waa kuwa nabadan sugay weeyaan kuwa waxaan ku xasuusanaynaa sinaanshaha Itoobiya kuwan waxay xasuusta labad noqotay tii dhaartii hore ee ma garanaysaa deegaankeena lagu qabtay kuwa waa kuwa gacantooda lagu saaxiyay nabadda gacantooda ku soo horumarka suurta geliyay weeye aad baan soo dhaweynaa waa ku faraxsanahay waxa u googlan guryaha u googlan caloosha u furan gacmaha lagu qaadayaa aad baan mahadsan waxaan u arkaa xuska xuska qaranka xus aad iyo aad loo soo dhaweeyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay ciidamadu waxay keeneen midnimo midnimo qaran bay keeneen qowmiyadahoo dhan u siman aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shacabka deegaanka soomaalidana waxaan ku gubaabinhayaa inay aad iyo aad soo dhaweeyaan kana qayb qaataan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waa kuwii aan ku guulaysanay waa kuwii xuquuqda Itoobiya sinay waa kuwii gaar ahaan kililkeena sida gaarka idoo horeeyay wey marka waan soo dhaweynaynaa sidii beher beher sabootigaan soo dhaweynaynaa waan la shaqaynaynaa aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa waana ka qayb qaadanaynaa wadbaatintii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana dee wax la taaban karo horumar la taaban karo oo macnaha aan gaadhnay haa annaga oo sidii hidaartii aan soo yeen loogu qabtay deegaanka tanna ay noo suurta gashay in deegaanka lagu qabto aad iyo aad baan soo dhaweynaa oo ku faraxsan xuska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa la xusayaa markii saddexaad ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya muuqaalka wanaagsan ay ku leeyihiin dalka gudihiisa sidoo kale waxay muuqaal wanaagsan ka soo hooyeen sugidda amniga ee wadamada dariska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya waxay ka mid yihiin ciidamada ugu firfircoon ee bariga Afrika iyadoo sidoo kalena ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan howlaha horumarka ee dalkan Itoobiya oo howlaha ugu muhiimsan ee ciidamadu ay ka howlan yihiin kamidka yihiin dhinaca warshadaha iyo sidoo kale isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah oo ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay hormood ka yihiin warshadaha kala duwan ee biraha iyo sidoo kale isku rakibidda baabuurta kala duwan taasina waa tan sababtay in ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay baal dahab kaga jiraan isla markaana xushmad way ku leeyihiin qoomiyadaha iyo shucabaha kala duwan ee dalkan Itoobiya waxaana xuska ciidamada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya gaar ahaan ciidamada bariga Harargal lagu qabanaya xuskooda xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo shacabka deegaankuna ay aad u bogaadiyeen isla markaana ay tilmaameen inay si diran ay u soo dhaweynayaan sidoo kalena ay ku qaabilayaan xuska ciidamada difaaca qaranka farxad iyo damaashaad